السلام عليكم دا وضيال كسو دوادة برنامج كاني دبلوماسي وردك دقين وها تنكيل إنو دالك الروش كو واحد شيقي أنو قدام بين دولة الروش كو إنه أوغولاتي إنه داد قروي صدتك كنول قبل كخاريسون وكويا لكو فرت يوكرين كنام إذا أفرت قبل إدوان كدر ستلوك يدا قدوميها قبل كخاريسون دولة الروش كو مقعوضي أيا إن دوالة بكو عسان يا دولة الروش كو إن لوغة بهايها إنه داد قروي صو داد بدانو كنول قبل كيسا kuwaas oo kaag dhow goobaha ciidamadu ku dagaalamayaan khasaare badan inay soo gaarto maalmihii saddexda ah ee la soo dhaafay dawladda ruushka arinta way ka warwareegaysay waxaase goor dhoweyd ay ku dhawaaqday inay dadka ka soo daadgureeyayso halka iyadoo sheegtay inay keenayso gobolka Krasnodar oo ku yaalla dalka ruushka iyo gobolka kale ee Crimea 2014kii ukrainiyiinta kala wareegeen Kherson ayuu hore u ballanqaaday madaxweynaha ukrainiyiinta bisha 9aad inuu gacanta ukrain ku soo celin doono inkastoo xilliga la dhaafay haddana waxay haystaan qaybo ka mid ah Kherson waxaana doonayaan ciidamada Ukrainiinta inay gabi ahaanba la wareegaan gobolka iyo gacan ku hayntiisa maalmihii la soo dhaafayna waxay ka wadeen dagaal aad u daran inkastaana ka adkaan ciidamada ruushka ee halka difaacaya haddana madaafiicda ay tuuran waa kuwo waxyeelaya dadka rayidka halka ku nool arrintaasna waxay yididiilo cusub gelisay gudoomiyihii isaga gabi ahaanba gobolkiisa lagala wareegay sarhay hadaa iyo ahaa gudoomiyaha gobolka Luhansk oo isaguna haatan rajaynaya ciidamada Ukraine ay dagaal noocaas ka bilaabaan gobolkii hore looga qabsaday dagaalada rogaalcelinta ee ciidamada Ukrainiinta ay wadaan ayaana waxba iska bedelin halka ciidamada Ruushka ahi ay duqeynayaan magaalooyinka kala duwan ee dalka Ukraine wali iyadoo ay dawladda reer galbeedka ballan qaadeen degdeg inay dawladda Ukraine u gaarsiinayaan qaababka casriga ah ee cirka lagu difaaco lama filayo dagaaladu inay ka dhamaadaan gobolada koonfurta ku yaala bariga iyo qoyi bari ee dalka Ukraine tan iyo inta la gaarayo ku kala adkaan lagu kala adkaado dagaalka Ukraine ciidamada Ukrainiinta ayaa waxay yihiin kuwa u dagaalamaya qaab ku dhufo ka dhaqaaqa madaafiicda casriga ah ee dawladaha reer galbeedka ka heleen waa kuwa ku daboola caws madfac kastana waxay ka ridaan ugu badnaan saddex madfac kadibna waxay ku daboolaan cawska si aanay u qaban raadarada ciidamada Ruushka ahi loogana burburin madfaca ma jiro ciidan Ukraaniya oo doonaya si toos ah inuu la dagaalamo marka laga reebo kuwa difaaca kaga jira magaalooyinka ay qabsadeen daawadayaal waxaanu indhaha ku haynaa dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Kherson annagoo durbadii baynina wadaagayna markaanu helno warbixin sugan oo la isku halayn karo.